qoysaska soo barakacay magaalada Baladweyne oo ku dhibaataysan magaalada Garoweha ayaa waxaa loo dhisay guryo iyo goobo ganacsi. Wariyaheena Rawdo Maxamed Jaamac ayaa warkan magaalada Garoweha naga soo dirtay. Qoyskan ayaa waxa ay ka kooban yihiin 13 qof, waxa ayna ka yimaadeen magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Markii ay yimaadeen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxa ay degeen kaamka Jilab oo ka mid ah kaamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Garoowe. Qoyskan oo ku noolaa xaalad adag ayaa waxa loo dhisay hoy, waxaana ka qayb qaatay dhismaha hoyga iyo in ay qoyskani ka baxaan xaaladii adkayd ee ay ku noolaayeen qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Waxaana sidoo kale kaalin mugle ka Sheikh Maxamed Xamari oo ah gudoomiyaha jumciyadda Wanaag Farida iyo Xumaan Reebida. Sheikh Maxamed Xamari ayaa sharaxay cabirka guriga iyo lacagta soo gaartay. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu nagu mahadsiiyey in deerkii la dhiso kabacdiina maanta u joogdaan 3 qol iyo suuli iyo deyr ayaan ku wareejinaynaa. Cabirka guriga ku fadhiya waa 10 iyo bar 10 iyo bar oo guriga hadda ay leeyihiin. Lacagta la soo gaadhay oo reerkan u timi oo aan hawsha u qabannay maanta waa 11,375 dollar. Lacagtan face-face bay kala ahayd oo dadku hadda qayb soo dirayeen. Lacagta guriga ku baxday waxa weeye 7,265 dollar. Waxaa soo haray lacag 3,100 dollar ah. 3,100 dollar dukaankan aad u jeedaan ayaa waxaa galay 2,100 dollar. Inta kalena waxay gashay qoryo la dajiyey iyo waxaa kaloo loo sameeyey reerka agabkii ay ku degnaan lahaayeen guriga gogosho dhammaystiran. Ilaa dharkoodii waxay ku jibsan lahaayeen wixii dhanna way dhammaystirantay. Cabdi Caanood Gaabane oo ah aabaha qoyska ayaa u mahadceliyey dhammaan intii ka qayb qaadatay caawintooda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay jiraan dad sidooda oo kale ah una baahan in la caawiyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waana siday idiigu warameen. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waa idi tusaan meeshii aan ku noolay markii horeeta ay iigu yimaadeen oo walaalahay ay iigu yimaadeen. Siiba ajri xasanaad allaha ka siiyo gabadhaas miiskii ah iyo gabar kaleeta ayaa meesha markii hore igu yimid oo igu arkay. Ayagana dadaal ayay suubiyeen, dadaalkoodina maanta waa miro dhalay. Ajri xasanaad allaha ka siiyo. Maanta waa u jeediin inaan nin maanta qurxan oo ladan oo istaagsan dee meherad leh oo miski leh oo guri leh oo micnaha dee muuqda inaan ahay shalay micnaha dee maana lahayn. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Maanta guri waxaan deganahay 3 qol ka kooban, waa dukaankii iyo 2 qol oo micnaha jiifkii ah. Jigadoodii waa leeyahay, suuligii biyihii waa leeyahay, shalay ma haysan intaas. Alxamdulilah, shukrullah. Ma haddaas imudnaantaan koow waxaa iskale dadka walaalahay ee Hergarowe ah, waayo haddayna ayaga markii hore ayna i caawin ayna ii soo gurman adingaba imaba soo gaarteenaha. Marka inta mahad waan u mahadcelinayaa dhammaan. Inkastoo maanta aan magacyadooda aana korka wada sheegi karin, laakiin dhammaan guud ahaan in badan oo walaalahay ahoo sidaan oo kaleeto u dhibaataysana jiro. Haddii annaga Soomaalida aan nahay, haddaan iskaalmayno dhibaatada waa ka baxaynaa. Marka kaalmadiina ayaan intaas ku gaaray. Waxaana idiga codsanayaa walaalahay ajri xasanaad naakil qof walba oo dhibaataysan oo walaal ah oo dhibaataysan sidaa hadda aniga maanta ii garab qabateen inaa u karqabatiin. Ugu dambeyntii waxaa lagu wareejiyey furayaasha guriga iyo waraaqihii. Hooda Maxamed Jaamac, Soomaali News TV, magaalada Garoowe.